degmada Baki waqtigii Maxamed Siyaad Barre uu dawladnimadiisu burbureysay baa la bixiyay Baki halka lama yiraahdo degmadu ka deg Abuuriin baa la yiraahdo cid walba sida ha ogaato Abuuriinada la yiraahdo cid baa deganay Baki waxa la yiraahdo halka marka laga soo baxo dooxa oo seeraha ahaan jirtay ayaa Baki la yiraahdo laakiin inaga wala baxnay waa la wada degan waa la wada leeyahay cid baa degan sida loo kala degan yahay dadku siday kala yihiin de waxyaabo badan oo cadeynaya muuqda oo yaala in cid loo sheegtaana meesha ma taalo anagu sheegan mayno waan wada degannahay baan dhalashaan sheegaynaa dhiig baan sheegaynaa hadii mid kale yahay sidaas muxuu ahaa waxaan leeyahay laga waantoobo dadka baadiyuhuna dhibaatadan iyo colaadan imika lagu hadlay ma qabaan dadku waxay qabaan inay walaalayihiin waxana wada leeyihiin waxa soo dhan ka muhiimsan oo in la tilmaamo u baahan rag baa waxay yiraahdeen mutacallimiin oo agaasimayaal iyo xildhibaanaya meesha muxuu caafimaad ahaan way wanaagsan tahay goortay eegeen goorta muxuu ahaa rag muxuu takhasuska la keenay goorta la xaqiijiyay inay meeshan caafimaad ahaan iyo waxa la soo saaraya dadka u wanaagsan hadda yaalaan odayaashii deegaanka ee joogay ee waxa meesha ka dhacay muxuu ahaa u taagnaaba hadda fadhiya iyaga hadalka gali doona dawladda waxaan u sheegaynaa in muxuu ahaa in la xaqiijiyo marka la xaqiijiyo muxuu ahaa dadka deegaanka ee meesha ku nool caafimaadkooga iyo sidaanay dhibaato ugu iman lahayn marka la xaqiijiyo wax laga soo saari kara dadka deegaankuna iyagoo dhan baa lagala tashan kara cid gaar ah oo lagala tashan kara ma jirto sidaasana dawladdu u sheegay iyaduna sidaa muxuu ahaa ha ogaato waxaan hadalka uga baxayaa salaadiinta iyo odayaasha deegaanka iyo xildhibaanada muxuu ahaa yani maarta hareerayga fadhiya oo iyo ragii muxuu ahaa buurtaba muxuu ahaa wax ka bilaabay oo iyaguna halkan jooga oo muxuu ahaa documenti iyo wax kastaba iyagu muxuu ahaa diyaar la ah waxaan ku soo dhaweynayaa hadalka oo aan uga baxayaa anigu intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa dadka colaadaha laga joojiyo muxuu ahaa alla walaaleeyo hal isku soo dhawaado manaafacaad haduu jiro si muxuu ahaa aqli gala oo wada dhalashaa oo muxuu ahaa deegaana ha looga wada tashado ninkii isagu sheegtay in intaas sanadood baan deganaa haddana waan leeyahay leena isaga u taala anagu oran mayno waliga yaanu deganin baan leeyahay cidina la soo degtayna way nala degantay waxna uma diidanin sidaas ayaan ku gabagabeynayaa dadku sidaa walaalaha ku ahaadaan dawladuna ay muxuu ahaa iyo ragga muxuu ahaa reer magaalka ama mutacallimiinta ee si kala hadalka u dhigay dadka colaada gelinayana dadka colaada ha ka daayaan waxaan hadalka uga baxayaa Suldaan Nuur Axmed isaga muxuu ahaa erayo kooban ka oran doona salaadiinta kale iyo xildhibaanaduna way ku xigayaan haddii aan la yiraahdo intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh siimoodiyeed iyo degmada Baki la yiraahdo saansaan colaadeed baa ka kacday hadalka wax kiciya saansaan colaadeed baa halka ka kacday hadalka wax kiciya colaadina faa'iido ma leh ninka aan garanayna ku roorayaan colaalgayina wanaaga Allah tusay isaga sida wanaagsan yaan isagana ugu yeedhanaa anuu ka hortagi mayno waxaan leenahay haddii taariikhda buurta laga hadla siimoodi reer nuur baa deganaan jiray yaadii la taalo weligii reer nuur baa lahaa cid kula murantana hore looma arag waa la isdaba degaa dhulka magaca fardaxilka la yidhaha waa reer nuur ninkii taariikhda aan aqoon baan u sheeganaa buurta la yidhaha kalolo iyo koohi iyo badda iyo salakh intaasi gabayadii bay ku jiraan iyo maahmaahihii hore suugaantay ku jiraan oo waa la sheegi doonaa waa la soo duubi doonaa
dadkii caynka ahaa hadday dad walaalahoodii meeshii ugu yimaadeen ay la degeen oo wada degeen inay maanta yidhaahaan annagaa leh dee col bay kicinayaan colkaas wuxuu u baahan yahay in la gaadho la baktiyo nimankii hadalkaa yidhi ha hadlaan hadday nabad doonayaan ha yidhaahaan waxbaa naga qaldamee raalli hala naga aho waxba hadalku waxbuu qaldaaye waxbaa naga qaldamee raalli ha naga ahaada ha yidhaahaan dadkii caynka ah haw sheegaan dadkii dhulka lahaa kuwii la deganaa kuwii meesha ugu horreeyey kuwa imiga degan haw sheegaanoo ha raalli geliyaan haddii ay sidaasi dhici weydo arrintaasi way taagan tahay ha la ogaado way taagan tahay ha la ogaado yaan la odhan shalayba daaqdo shar male shalayba waanu nidhi waxba kama jirin yaan la odhanin inta anugu qolada magaalada ka timid iyo qolada hadalka odayaasha ku hadlay waxaan leeyahay hadalkiinnii ka noqda hadal nabadeed baan haynaaye nabad noogu kaaleen haddaad taa wadiinta colbaad wadiina ku talagala colbaad wadiin haddaad taa wadiina ku talagalo colka dawladda iyo nimanka arrinta ka hadlaya madaxdii iyo xildhibaanada iyo wasaaradana waxaan leeyahay waan waxaanad sheegaysiin iyo waxaanad sheegaysiin idinku magaaladaad ka timaadeen warba uma haysaan malahe mala riyana meesha kuma aydi jirina iskuulunbaad booramiyo dhulka ka gasheen iyo meelo kale oo magacuunbaad maqasheene idinkuna dhulka taariikhdiisa iyo siduu ahaa dib ugu noqdaan iyagana leeda taariikhda dhulku siduu ahaa iyo sida loo kala degan yahay sida loo kala leeyahay daaqa waa la wada daaqi jiray ha odhanine dib ugu noqdaan leenahay iyagana intaas waa fariinaan anugu u diraya dawladdana waxaan leehay dawladdii somaliland baad dadkaad u dhaxaysaa maantana nabad baa la joogaa maantana nabad baa la joogaa nabad baynu joognaa dawlad iyo dadba war meeshaa waxaa ku jiraa waa wax dadka haddii aad idinku dawlad ahaan u soo gasheen dadka aad xukuntiin buu ka dhaxeeyaaye dhan gooniyaha marina taladalehe ilaahay sidaasan hayna waafaq aamiin intaa waxaan ku darayaa annaga shirka iyagu wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed buu ku saabsan yahay sababtu balaayada lama koolkooliyee waa la iska diidaa bahasha iyadoo ku qasabta mooyaane anugu waxaan leeyahay walaalahayo waxay yidhaaheen sida suldaanku yidhi dib ha uga noqdaan sababtu maxay tahay ummad baa meesha wada degan waa wada walaalo wax iskhilaafa oo annagu horoon haynay ma jiro idinkuunbaa waxaan keenay nin magaalow aduunbaa keenay ka noqaan leenay ninka magaalada waxaan wadow annagu haddaan reer nuurnahay tala nabadeed baan ku hadlaynaa cidday taabanayso ee walaalahayaa ee isa sheegay intay meesha deganaayeen anigu waxaan hayaa taariikh 45 buurta imika la isku hayo caaqilkii barkhadle islaantuu qabi jiray oo hebel madow looran jiray ceblatuku halkaa buurtaa kugteeda ayuuna nagu tegay bulaysaha kiis loo diray ninku wuxuu ahaa ciise muuse wuxuu yidhi buurtaasi cidda reer nuur ku qabsataa waxa weeye waar ninkas 20 sannadood baan yaan meesha lahaayo siimoodi waxaa looga baxaa 3 biriish baa yaa loogu baxaa oo la maraa 3daa biriish waqtigii la sameeyey ciddii samaysay waxa weeyaan kolkaad taariikhdooda soo sheegto ayaynu wada hadli adduun baa ku baxay maskax iyo muruq baa la iskugu geeyey nin magacaa raggaa sheeganaya haddii nin laga helo beelahaasi waddooyinkaa qaybsaday 4 waddo ee siimoodi u baxa haddii nin laga helo reera yiilay oo ama maal kaga baxay ama xoog kaga baxay waxa weeyaan way leeyihiin waxa weeyaan
annagu tolkaya waa niman samaroona waxaan jecelahay nabad baan jecelahay sidaa odayaashu ku wada hadleen reer nuur haddaanu nahayna annaga colaadi weyna daashato aad iyo aad baan nabad u jecelahay tolkana waxaad moodaa inaan dadka ka jecelahay jeerka dadkaan ka jecelahay laakiin annaga ka annagu aan dhinaca soo gashanaynunbaa annaga horta malagayagay waxaan leeyahay war walaalnimo iyo tolnimo inaad dadku bulshadu ku wada taal baan annagu ogolayn haddiise la yidhi laylamala meeshaasi waxaad leedahay ama dawlad u yeedho ama samaroonka u yeedho ama waxgaradka Soomaaliland cidda doonta u yeedho garbixiyaan ku ahay gogol nabadeed aan ku wada hadallo inamadayda iyo kayga ordayaba anigu nabad baan ku xakameynaya laakiin ragga soo dadajinayo war gogol nabadeed aan ku wada hadallo hadday sidaasi dhici weydo idinka ka masuula wixii ka dhaca waa qolada odayaasha iyo salaadiinta durrada hadlaysay weeye waxaan ula jeedaa waxa kaloon leeyahay sida odayaashuba ka jira dhulku maanta dawlad buu xukuumad joogta xukuumadu inay waxa weeye dadka u dhaxaysa weeye dadkay u dhaxaysa nabadgelyada ilaalisa ninka hadalkiisu dalabta leeyahay waa inay qabataa ma qabanayso nin waliba Soomaaliland waxa ka muuqata inuu nin waliba madax bannaan yahay oo ninna la qabsan haduu wasiir yahay iyo haduu agaasime yahay iyo haduu cidu dooraba adeynana Soomaaliland ninna qabsanin baa ka muuqata dadka shacabka isma diidana ee dhul anagu gali mayno colaadi Soomaaliland dan maaha annagana noo dan maaha cidnaba u dan maaha maanta Soomaaliland meel kasta oo marto de nabad baa lagu barayaa كلي dadka deegaanka ay buurta madow degan baan ka mid ah dadka ka duqeeyana waan ka mid ah wuxuu ahaa buurta kolka la yiraahdo reer nuurka boqolkiiba 80 buu reer nuurku imika deegaanku yahay 20 baa barigii colaadii ay soo kicisay 20 ayaa nala soo diray 20 kiilo way yaalaa boqolkiiba 80 kaana reer nuur baa yaala weligiiba oo la jiray buurtu tooyma kulla degay maaha waa tu aataara qadiimi weligeed ba reer nuur degi jiray tawiyada la sameeyay waa sida suldaanku u sheegay way jiraan muxuu ahaa deegaanka buurtu reer nuur baale dadkani ma ka sheegayaan waa dad waa soo degay hadduu soo degay toolnimo aan ugu ogolayn inuu nagula yaalo yaa muxuu ahaa iyadoo sidaa ogol lahay waxa la keenay shiina la keenay isagoo warshad sunati waxaanu ognahay warshadii suntii ciise quraala talqiya la istaaro cid alle cidi joogtaba way daadatay imika rag baa meedu yaala geedihii baa gubtay maalinta kaliya la soo yimid horta sideedaba shiinaha inuu yimaado uu ku soo noqdo ma ogolin hadduu soo noqdan magdhowgii dalka wuxuu ka qaatay baan ka rabnaa taasi waa qodob ta labaad waxa weeye dadka meesha yaalla intuu doonaba ahaadee isma u diidanay wax alla wax la isku haysiina ma jiro arrintaa iyo sababtaana waxa keenay uu wasiirka iyo xildhibaanadii iyo agaasimihii guuda Soomaaliland macdanta kaan baa intaan baa keen dadkii way coloobeen maanta sidii nabadii lama hayo ma garanaysaa iyaga dadka isku kiciyay arrintaana waxaan leenahay haddii dadku isku dhaco muxuu ahaa shicib ka mas-uula محوها حكومة محوها وسيرك iyo agaasimaha iyo xildhibaanka hadii la isku dhaco iyaga ka mas'uuliyadda iyaga hal dawladda iyo dadku iyagu kala xisaabtamo taasi waa sida taga labaad waxa kale oo leeyahay degmada Bak
annaga ma hadii degmada Baki muxuu ahaa reer nuur ba iskale fooq baa lagu fooq yaa la galay sagaal xildhibaan baa ka soo baxay oo reer nuur leeyahay iyagana saddex baa uga soo baxay maayo waxa isku dheeli tiran ba degmada Baki deegaankeeda annaga oo reer nuur baa yaa kuwa annaga la yirina saddexda xildhibaan baa uga soo baxay oo muxuu ahaa dee hadday deegaan iyagu ku leeyihiin xildhibaan maxay ugu yeelan waayeen taana waa waxaan leeyahay oon hadalkayga kaga baxay guurta sii moodiyeedna reer nuur baa degmada Bakina reer nuur baa ragga afmeeshaarada imika reer hebel baa la yirina ma ogolin wixii ka dhaca iyaga ka masuul محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحويا شركا ارتوا شرنا بديت واشر بعض نبضيت وين أنا صدق قضاء بوير من كان ليا ميدو حوي قرضي هذا شيء مسؤولينتي أيام مدله من ضدك الشعب كأيد جنب الله من حكومة الله ميدو حلاي هاي نمان كي كهض لي إيمان وسيرك وجهري إلها عيد قدام فريسان ماينو كيو كهر قرنا يا مدحوينها هرتيسة وكلية هاي مدحوينه أنا وعيد وهر فريسان قدام فريسان ماينو معد بودفردي عندك شيء يا واعيو هل كسو دجال كما وضو عد سو لو ما هنجبيو عدنا كما هنجبيو وحوي أنا وحلاها مدحوينه أنا وحلاها دوا وسير كاجي نكا إسكهر جينا يا إن تطكاجي شعبكي ووسير كاجي أنا وحكلها وحكي قبو هذا وحكي قبو ويدو ده وحوي فرحة الإسكولة تجيه إن تكلم حلا يدتك الشعب كمشي دقيق والأول بوضع وده دقيقين وولاله يا هرت هلا يسكين دون إن ونضك الشعب كإريادة سي ونخ راعي ونك الشعب كيش ما أنت اللي هي أنا كأفجوجة عد